hanaga go'an bal ilaahay ayna ku baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oo u dhaqi karna aan u dhaqno. sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno, marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. waqtigii xoolaha waddanka la dhacaayo way dhammaatay, waqtigii laysku xadgudbaayo way dhammaatay, waqtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay, waqtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabta. waxaana idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. maalin iyo laba laguma xallin kara dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa in bilow cusub uu bilowdo. waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qoraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisan, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murgoon. wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahayna inaan idin dhegaysano, albaabadan aan idiin furno. qalbiga adkaysta, ilaahay dhibka wuu naga saari doonaa haddii ilaahay raado. ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo, ilaahay dhibka ha naga saaro, ilaahay iimaankeenna ha sugo, ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, ilaahayow waan soo jeesanay noo soo jeeso, ilaahow waan soo jeesanay noo soo jeeso, ilaahow rabbiyow xaqa nagu dhow, ilaahow rabbiyow isku soo na dhoweey, ilaahow rabbiyow qabyaaladdana baabiisa naga qabo, ilaahow rabbiyow adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu beddelina annagu qalbigeenna annagu wax iska raadinno. ilaahow shacabka soomaaliyeed isku soo dhoweey, ilaahow sharafteenna isnoo soo celi, ilaahow karaamadeenna noo soo celi, ilaahow culummadeenna barakey, ilaahow dhallinyaradeenna barakey, ilaahow dumarkeenna barakey, ilaahow madaxdeenna anugu aan ugu horreeya xaqa waafaji, ilaahow xaqana waafaji, ilaahow xaqana waafaji. ilaahay aydin barakey kulli.